fadhiga isaaka isugu yimaadeen golaha guurtida Soomaaliland oo uu shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa waxa gudiga la horkeenay warqadii muddo kordhinta loogu sameeyay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee uu soo gudbiyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horeen waxa halkaas ka hadlay warbixinna ka akhriyay xoghayaha golaha guurtida Soomaaliland Cabdi Naasir Aadan Beegsi waxaanu yiri gudoomiye waxaan halkan idii ku soo gudbinaya qoraalka gudiga doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay ga da qa ha ka 2019 kuna taariikhaysan 8 bisha 8 2019 ujeedadiisuna tahay inaanay qabsoomi karin doorashadii golaha wakiilada oo ku beegnayd 12 bisha December 2019 sidoo kale waxa halkaas laga dhawaaqay guddi loo xilsaaray ka tala bixinta warqadani muddo kordhinta loogu sameeyay xildhibaanada aqalka wakiilada Soomaaliland waxaana golaha koor akhriyay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha guurtida Soomaaliland Siid Cabdullaahi Yasir Ahmed Daawud Jirdi Maxamed Maxamuud Diiriye Cabdiraxmaan Ahmed Aareye Cabdulqaadir Maxamed Xasan Axmed Nuur Oo Cali Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac عبد الرحمن قولن احمد dhanka kale iyaguna waxa warqadani ka soo horjeestay qaar ka mid ah golaha guurtida Soomaaliland waxaana yiraahdeen in qoladii warbaahinta dalka waxa yaala qolo waqtigi ka dhacay oo la yiraahdo local government waa dawladdii hoose iyaga iyo dawladda dhexe way soo dhigmaan hayaga waxaanu doonaynay inaannu ku soo darro in iyagana loo kordhiyo waayo meesha iskama fadhiyi karaa waaye adeer waddanka Soomaaliland aanu ku noolahay aanu guursida u nahay waxaa ka taagan khilaaf weyn oo ballaaran oo siyaasi ah guursida ayaa dastuurku siiyey khilaafaadka siyaasiga ah in xalliyaan waxaan anigu ku diiday wax kale maaha waxa guursida caadi u ahaan jirtay marka kordhini timaado halkaa guursidu waxay u fadhidaan nin waliba ra'yi iyo caqli buu la fadhiyaa waxaa loo sameeyay guursida inay ra'yiyo fara badan oo kala noocnooca soo jeediso oo nin waliba maskaxdiisa waxa ku jira uu soo jeediyo oo wixii nuxur ee lagama maarmaana ugu dambeyn waxa iyaguna halkaasi dareenkooda ku cabiray guddigii loo xilsaaray kasoo tala bixinta warqadaasi muddo kordhinta weynaha waxa uu keenayaa golaha guurtida golaha guurtida go'aanka gaadho qiimeynaya marka maanta waxaan loo keenay warqadii kororsiimada madaxweynaha si sharci official ay ku timid golaha waa loo akhriyay sidii caadi ahaan jirtay markaa guddi soo eegta xaaladda golaha kusoo celisa oo soo qiimeysa oo soo fududeysa ayaa guddoomiyuhu u saaray muddadoodu in madaxweynuhu waraaq u soo qolo golaha guurtida dabadeedna ay waajibaadkooda dastuuriga ka gutaan warqadii way timi shir gudoonka golaha guurtida waa speakerkii golaha si arrinta looga soo baaraandego oo loo soo hubsado oo la soo lafaguro wuxuu u saaraa guddi fikirkaaga dhiibo fikirkaaga maaha in fikirkaaga la qaato laakiin waxaa la qaataa fikirka wadarta ugu badani markay isugu timaado waxay go'aansato arrinkiibana lama gelin bee waa maxay beledan taagani cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid hudhud telefishinka caalamiga star tv magaalada hargeysa